bushara wax kasta horyaal leh isbitaal Haldoorkii in Hargeysa laga furay hormoodkii doktoradu ku habeeyay barawacan wacalmiyad ka haysan dandruff in zahir this is like this other side this is a normal tympanic membrane okay and this is handle of Meniere is coming from up down and so call it the cone of light this appearance is completely normal haddaydan xogtaas helin amaydan warka ahayn hadda dhagta u raaricay sirtan maxamed soo helay sirtu hibada weeyo badrow dadku ma wada helo ninba howla gaaruu rabbi hiba u siiyaa maskaxdiyo halbowliyo neerfiis cudurka haleelaba doktoorkii ku howlana ee hoon afrika gebigeed u lahaa hibadii hawshiisa loo bogay cusbitaal casiye buu ka hirgeliyo waddankee bulsho yahay habogaani haddaad bari hindiya iyo meel aan loo itaalhayn caafimaadka hubintii hore loogu hoyan jiray halyey aan la hurin oo dalka horumarkiisana lixa jeclo ka haysaa cisbitaal casiya oo kaa furan hayaan dheer magucuna Haldoor yahay kaaga furay Hargeysa bulsho yahay horow soo gaadh doktoorkaad horaysaba isagoon qalab haynin dadku haa ka wada yidhi hawshii uu qaban jiray hadduu keenay agab iyo culimo howrkaloo kale oo mashiinada casrigan haga laga raysay helin dheer iyo hanti ku bixid ahayd waa hormoodka boose lama hayo ogsoonow nimaan hayn magiciis waa hawsha sababtuna uu u hayo dadweynaha Haldoor hospital waa hoy caafimaadoo cusub oo la mahadsho qalab casiyayaal farsamoor sarraysa iyo agab tayale oo cusub ayaa aad bi u cuntama Haldoor hospital casi weeye hubaashi cilmi baanayaal Haldoor hospital